بسم الله الرحمن الرحيم غيرت هودا نغلا حريدا كسو دوادا وركا الظهر اي راديو كلمية koox hubaysan oo magaalada Muqdisho ku dilay Allaha una xariistay Dr. Buurana oo kamid ahaa dhaqaatiirta ugu caansan Soomaalida dagaal gacanka hadalka oo garoonka diyaaradaha Muqdisho ku dhaxmaray shaqalaha hay'adda socdaalka iyo ciidamada ka tirsan NISA golaha amniga iyo nabadda midowga Afrika oo xilligan kulan degdeg ah ka leh jahwareerka siyaasadeed iyo kan amni ee ka jira dalka maamulka Puntland oo ku geediyay in uu qaadi doono talaabo adag hadii aan laga laaban muddo kordhinta ay sameeyeen xildhibaanada golaha shacabka hawlihii shaqo ee garoonka diyaaradaha magaalada Beledweyne oo dib u bilowday kadib hakad ku yimi maalmihii ugu dambeeyay dugsiga Higsi oo guul ka gaaray dhigiisa dugsiga kale ee maanta kula tartamay tartan aqooneedka dugsiyada sare ee idaacadda kulmiye Jubbaland oo ka hadashay sare u kac ku yimi qiimaha la kala siisto cunooyinka qootul daruuriga ah dibaddana waxaa ka mid ah Mareykanka oo marti gelinaya kulan lagaga hadlayo isbeddelka cimilada dunida iyo in ka badan 300 oo kiis oo xaaladaha cusub ee corona ah oo saacadihii ugu dambeeyay laga diiwaan geliyay dalka Hindiya. Premier Wallet waa fududeeyaha ganacsiga lacag ayaa lagu soo diri karaa adna waa diri kartaa si fudud. Hadda kala soo deg Play Store-ka. Mar kale duhur wanaagsan dhageystayaal waa Khamiis 22ka bisha 4aad ee Abriil sanadka 2020 waxaad dhageysateen qodobadii wararkeena ugu waaweynaa markan ku soo dhawaada isagii oo faahfaahsan aan ku bilaabay kooxaha hubaysan ayaa magaalada Muqdisho maanta ku dilay Allaha u naxariistay Dr. Buurane oo ka mid ah dhaqaatiirta ugu caansan Soomaaliya warbixintan waxa ay noo faahfaahinayaa wariyeyga Cali Cilmi Salaad kooxaha hubaysan ayaa barqadii maanta xaafadda Albaraka ee degmada Hodan waxay ku dileen Allah u naxariistay Dr. Xasan Cismaan Ciise oo ku magac dheera Buurane kaas oo ka mid ah dhaqaatiirta Soomaaliyeed ee ka howlgala magaalada Muqdisho dibli hubaysan oo laban lagu sheegay ayaa dhaqtarka ku hurdilay isaga oo hor fadhiya guri uu lahaa oo ku yaalay isla xarunta uu ku howlgalo ee xaafadda Albaraka intaas kadib kooxdii ka dambeysay dilka Dr.ka ayaa goobta ka baxsaday waxaana halka uu dilka ka dhacay tagay ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ciidamada ayaa xiray goobta lagu dilay dhaqtarka kuwaas oo muddo u diiday isticmaalka dadka mana jirta ilaa iyo haatan cid ay u soo qabteen falkaas goob jooga la hadlay idaacadda kulmiye ayaa inoogu waramay sida ay xilligaasi wax u dhaceen inuu soo gaxay xaafadda xoogaa yar oo musiiba ka dhacday xaafadda Dr.ku waxaan sanaa meesha lagu dilay wiil dhalinyaro bistoolada taa gurigiisa iridiisa ku jiya oo goobtiis ganacsiga ah Dr.ku waqtigaasuu fiiruu ku jiray waa iska ramadaan inta badan gurigii dambe uu ku shaqeeyaa xaruntan oo hadda lagu hor dilay gurigiisana waaye waa xarun ku taala kasoorgeedka aanu shamsi guriga uu deegaan ahaan degan yahay waa qayb xarun uu isticmaalaa shaqada dilkani waxaa fuliyay lagu wiilo dhalinyaro bistoolada ku hubaysan marka waa musiibo iska jirta waa dilka magaalada ka dhaca gaar ka mid ah loo noqday marka dhalinyaradaas dilka geysatay ma lugeynayeen mise gaadiid ayay saarnaayeen oo wateen oo ay ku baxsadeen waa lugeynayeen wallahi haddarkan jawi guud waa iska qasan yahay waa dareen kartaa xaafad markii qofkii markaas ugu sareeyay ama uu aqoonyansanaa uu ka tago si bulshada ay noqoto waa dareen kartaa hadda laamaha ama qayb ka mid ah joogan Dr.ka markii hadda si indhiida loo qaaday midkiisa Allah uu naxariistay Dr. Xasan Cismaan Buurane ayaa ahaa dhaqtar ku takhasusay xanuunada maqaarka isaga oona in ka badan 300 sano ku guda jiray howlaha caafimaadka waxa uuna mar soo noqday agaasimaha isbitaalka Madiina agaasimihii hore ee isbitaalka Madiina Dr. Maxamed Yuusuf oo ay soo wada shaqeeyeen marxuumka ayaa keenay in la wadaagay geerida Dr. Buurane iyo waxa uu ka yaqaano wallahi aniga waa treferan laga soo diray waxa la yiri Dr. Buurane intaanu shaqada ku jiro oo joogo isbitaalka Dar es Salaam waxa waaye shock bay u noqotay waa ilaa hadda waa aniga waa ayaa balaay u galay yani ama kaagay u noqotay wax oo aan la qaadan karin Dr. Buurane muddaas shaqeynayay aniga intaan waxa ka ahay ayaa si isbitaalka Madiina ayaa si miyir u horreeyay waxa la horreeyay waxa halka u soo wareejiyay ilaa ay Dr. Buurane muddaas ka wada shaqeynayay isbitaalka Madiina dhaqtar aad iyo aad u wanaagsan
ومحايات مسؤولة ودفك أوران ومساكينتا أدي أكسو دوئيو وأدونا سنبوهاي لقد أتبين أي درماتولوجي أما عدوثون مقاركا خبير بوخواهاي أدي أكسو فعناك وكان هو يسنعي نكاسي تدو الساس بوشيد ودالعي ودفك أتبين أي وأقونتاس لعي إن لغبهيو دفك سيئون أسو كيسي هرو وهو هاي متغانا مهاي لعبش غيني استاب حوكا ودوات ميريو كدبنا وحوسو ريتي استاب المدينة يدو هذه أذيات ولا شو هاي مغرب يعني والله دمشق إلهة وإلهة السلح مغرب يعني إلهة مركي شوية وحانة وحان وحقديك الغماء لكن إلا عدوى قال الله والله إلا أي حد ما عدا السببت اللود إلى دكتركا من الجر تعد شيئة تدل كيسا الله أولا حريستي مرحومك أيالا شيئي إن سيب بلاش أه وكودا وين جري دادك دانتير وحا أولا كمد أها دقاتيرتي آن دالك كبحن انتي أي سعودين دقالذي سكيي دل كان أيا قيبك نقول أيا فلال أمن در رؤو مالميه دن بس يا بك لدوبان قد عيي مغالا دا عاصمة دا أه أي مقدشو إذا ما كتر السنة هي أدنى بس قد يسردون كقرن كي يشقالها هي أدى سعدال كي جنسي ذا هي على شيء إن دقال كعن كهذا الله وكل حمري جذها جرون كأذن عدى دقال كأي على شيء إنه يميك دي مركي إذا ما كتر السنة سايس كضيان إن قاب حوق أه جرون كيوجا جدبان ضد لشيء إن أيسون أود مسترنين شروطه لغة بهنا إن أيسو بوحيان ضد كجرون ككدوفيا arintaas way ka soo horjeesteen shaqaalaha hay'adda socdaalka isfahamwaagaas kadib ayaa la sheegay in gacanta ay isku la tageen shaqaalaha hay'adda socdaalka ee ku jinsiyadaha iyo ciidamada dharcada oo ka socday nisa iyadoona baraha bulshada lagu baahiyay sawirada burbur ka muuqda qaybta hay'adda socdaalka ee jinsiyada ee immigrationka goobta ayaa la soo wariyay in ay gaareen saraakiil ay ka mid yihiin taliyaha nabasugida gobolka Banaadir iyo agaasimaha hay'adda socdaalka ee jinsiyada golaha amniga iyo nabadda midowga Afrika ayaa xilligan kulan degdeg ah kala jawareerka siyaasadeed iyo kan amni ee ka jira Soomaaliya Abdullahi Maxamed Cali ayaa warkaasi faahfaahinaya golaha amniga iyo nabadgelyada ee ururka midowga Afrika ayaa waqti xaadirkan kulan degdeg ah waxay kala yihiin arrimaha siyaasadeed ee dalka gaar ahaan jahwareerka ka taagan arrimaha doorashooyinka golaha ayaa ka doodaya sida ugu macquulsan ee loo fargelin karo arrimaha Soomaaliya iyadoona sidoo kale laga baarandegayo qaabka ugu haboon ee la isku keeni karo madaxda Soomaalida kuwaas oo ku kala irdhoobay xal u helidda khilaafka doorashada ajendayaasha kulankan looga doodayo ayaa lagu sheegay xaalada guud ee dalka arrinta doorashada la isku mari laayay amniga guud ee dalka iyo dib u dhiska horumarineed ee Soomaaliya iyadoona si gaar ah isku dul istaagi doono arinta la xiriirta mudkordhinta ay xilbanaanada golaha shacabka u sameeyeen hay'adaha dawladda kulanka degdeg ah ee golaha amniga iyo nabadeenta midowga Afrika ayaa lagu go'aamin doonaa ergay gaar ah oo midowga Afrika u qaabilsanaan doona arrimaha Soomaaliya iyadoona lagu wado inuu noqdo mid ka mid ah madaxdii hore u soo maray wadamada Afrika doorka uu arrimaha Soomaaliya ka qaadanayo ururka midowga Afrika ayaa yimid kadib markii dhawaantan uu madaxweynaha waqtigiisu dhamaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu booqasho aan hore loo sii shaacin inuu ku tagay magaalada Kinshasa ee caasimadda waddanka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo halkaas oo kula kulmay madaxweynaha waddankaasi sidoo kalena ah gudoomiyaha midowga Afrika Farmaajo ayaa dhigiisa Felix Tshisekedi hogamiyaha Kongo weydiistay in isaga iyo ururka uu hogamiyaba ay dhaxdhaxaadin u sameeyaan dawladdiisa iyo mucaaradka ka soo horjeeda kuwaas oo ay ku heshiin waayeen arrimaha doorashooyinka waxaana kadib uu cadeeyay madaxweynaha Kongo ahna gudoomiyaha midowga Afrika in arrintaasi uu diyaar u yahay sidoo kale doorka midowga Afrika ee ku aadan arrimaha Soomaaliya waxaa soo dhaweeyay golaha amniga ee qaramada midoobay kuwaas oo kulan ay yeesheen habeen ka hor ku gorfeeyay xaaladda Soomaaliya kulankaas waxa ay ku diideen mudkordhintii loo sameeyay madaxweyne Farmaajo iyagoona intooda badan istusay halista ay leedahay mudkordhintaas iyo sida ay muhiim u tahay in dib loogu laabto miiska wada hadalka kulanka golaha amniga ayaana lagu amaanay doorka midowga Afrika uu doonayo inuu ka qaato xal u helidda xiisadda siyaasadeed iyo tan amni ee dalka ka taagan waqti xaadirkan sidoo kale urur goboleedka IGAD oo shalay bayaan soo saaray ayaa bogaadiyay kaalinta midowga Afrika waxa ayna dhankooda si weyn u booriyeen in dib loogu laabto wada hadalladii xalka loogu raadinayay khilaafka ka taagan doorashada
دنك كلامذاش بتبادل قرانة الصومالية أي ورقد قراءة لو يودرن ماذا حشر جدون كقولها أمنية ينبض ميدوغا أفريقيا أو أسفير كجيبوتي أفريقيا ذلك إثيوبيا أمبassador محمد إدريس فارح كأشد كودي مذكور إنت لوسمي هي هذا دولدة قراءة كقولها بتبادل قرانة يودرن سفير كأي كشجين إن قولها أمنية ينبض ميدوغا أفريقيا أي تهاي إن يكهر يمادن وقت كور إنت برلمان كيو سمعين مذحوين فرماجو أين تلعبك قاعدان كوي فالكاسي كوكعي دنكو ذا يشيغين إن وحول بأي ديار ويهين إن لغو دم يميس كواد هادالكا يغوان مذحوين أهاتن وقت كيسو دم مادي كوي ديي إن وحول بأيس كوك ليالي حيصد السياسيات إيه دالكا غار أهان أرنت دور الشوينكا أي وقت حادر كان أمو قطو ميدكا قدبتي إن أي قوانكا غاران سومالي ذا لحدودا لو نبا هذي غعان سدحاد أو صوى دحقشا أرنتاس أو أه ميد مدبل قديجي maamulka Puntland ayaa ku hanjabay inuu qaadayo talaabo adag hadii aanan laga laaban mudukororsigi ay sameeyeen xildhibaanada golaha shacabka. Ahmed Maxamed Ibrahim ayaa ka warramaya. War qoraal oo ka soo baxay maamulka Puntland ayaa waxay saacad ugu soo horjeesteen mudukordhinta ay golaha shacabka u sameeyeen hay'adaha dawladda. Maamulka Puntland ma aqoonsana talaabada sharci darrada ah ee golaha shacabka ku milmariyay waxa ay ugu yareen xeerka jeheynta doorashada iyo mudukororsiga hay'adaha federaalka ee dastuuriga ah ee dawladda ayaa lagu yiri qoraalka soo baxay. Puntland ayaa ku baaqday si degdeg ah dib loogu laabto miiska wadahadalka si loo dhameystiro heshiiska 17ka September ee sanadka 2020 ay madaxda Soomaalida ku heshiiyeen magaalada Muqdisho. Puntland waxay ugu baaqaysaa saxiixiyasha heshiiska 17ka September ee sanadka 2020 saamilada siyaasadeed iyo wakiilada beesha caalamka ee danayaasha horumarka Soomaaliya in miiska wadahadalka lagu soo noqdo sida ugu dhaqsiyaha badan si loo soo afjaro xaaladda hubinta la'aanta dawladeed si looga hortago qalqal amni iyo burburka dowladnimada ayaa markale lagu yiri qoraalka. Qoraalka maamulka Puntland ayaa sidoo kale lagu sheegay inay soo dhaweynayaan cid walba door dhexda xadinaha ka qaadanayso in dib ay u wada hadlaan madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada ee dalka ka jira. Ugu dambeyn Puntland ayaa ku guudisay haddii aan dib loogu soo laaban waayo miiska wada hadalka ay qaadan doonto talaabo kasto oo lagu badbaadinayo masiirka dowladnimada iyo danaha gaar ahaaneed ee maamulka iyo shacabka Puntland sida hadalka loo dhigay. Tan iyo markii xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ay meelmariyeen xeerka jeheynta doorashada Soomaaliya isla markaana mudukordhin laba sano ah loo sameeyay madaxweynaha waqtigiisu dhamaaday ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa waxaa ka hor yimid midooda masharaxiinta mucaaradka xubnaha beesha caalamka maamulada Puntland Jubaland iyo ururada bulshada rayidka iyadoo dalka uu galay xaalad hubanti la'aan ah. Lama oga in talaabadan ay qaadan doonto dowladda Soomaaliya iyo sida ay ugu falcelin doonto go'aanka ka soo baxay maamulka Puntland. ma sanad ahmed markana magaalada baladweyne hawlahii shaqo ee garoonka diyaaradaha magaalada baladweyne ayaa dib u bilowday kadib hakad ku yimid maalmihii ugu dambeeyay. wariyaha magaaladaasi Cismaan Aadan Cariis ayaa warka ino soo diray. waxaa maanta dib u bilowday duulimaadka diyaaradaha rakaabka ee isay kala gudbi jiray magaalada baladweyne iyo magaalada Muqdisho caasimadda dalka Soomaaliya kadib markii hakad uu ku yimaaday labadii maalin ugu dambeeyay magaalada baladweyne ee deegaanada ku dhowdhow ka hortay xilli roobaadka guga ka oo saameyn ballaaran ku yeeshay duulimaadka diyaaradaha imaan jiray magaalada baladweyne ee xarunta gobolka Iiraan. Admiral Qariib Idris Cismaan oo si wanaagsan u soo dhaaday xaaladda garoonkani caqabada haysta ayaa keenan u sheegay shirkadda gobolka haysato ayuu heliborku ka mid yahay sida aan la wada soconno heliborka waxaa la fulay 96-dii ilaa 2012-kii soobab kasta oo mahiigaana oo hiidaan ama degmada baladweyne ka dhigo heliborkaas aad uma xidmin laakiin marka meesha taallo hadda heliborkan roob yar oo calaacal ah hadduu dhaho xidmaayo waxa oo loo dhiibayo maamulka degmada ama gobolka horta waa ka dayn 2012-kii ciidamada amni soob oo heliborkaas soo dayay inuu hadda deganna waa ka qaybta labaad. qaybta saddexaad waxa waaye nimanka qaada canshuurtooda oo maaliyada ka shaqaynaa leh. marka heliborka inuu magac ahaan u jiro laakiin heliborka ahaan uusan u jirin baan ognahay inuu xirnaadana mid la filo waaye ma aha roob yaroo calaacal ah adduunka baax adduunka ana kaba sii darano waa fila in laga maqnaadaa xilli marka la gaaro ila roobaadka guga ama dayrta ayaa wax hakad ku yimaada howlaha shaqo ee garoonka ugaas khaliib ay reborti taa oo keenta in duulimaadka diyaaradaha ay u wareegaan degmada Guraceel maadaama garoonka magaalada Baladweyne ay ku soo rogmadaan daad ka dhasha roobka. Cismaan Aadan Cariis, warbaahinta KNN Baladweyne.
iskuulka Hixi ayaa guul ka gaaray dhigiisa nagayle kadib markii maanta kulan adag uu ku dhaxmaray tartanka dugsiyada sare ee raadiyo kulmiye. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinaya warkan. Iskuulada kala Hixi iyo Nagayle oo ka mid ah iskuulada ku yeela gobolka Banaadir ayaa maanta isku arkay wareega koobaad ee tartanka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir oo sanad walba bisha barakeysanay Ramadaan marka la gaaro ay qabato idaacadda kulmiye ee magaalada Muqdisho. Labada iskuul ayaa maanta waxa dhaxmaray tartan aad u xiiso badan, waxaana la kala weydiiyay 7 su'aal, iyadoona iskuulka Hixi uu keenay 9 dhibcood halka Nagayleen uu la yimid 6 dhibcood. Sidaasina wareega labaad ee tartanka ugu gudbay iskuulka Hixi sida uu ku dhawaaqayo Cali Ibrahim Abdullahi Cali Suhaifa oo ka mid ah gudiga tartanka. Maanta halkan waxa ku tartamay iskuulada kala Nagayle iyo Hixi. Nagayle 7 su'aalood ayaa la weydiiyay, waxay ka jawaabeen 3 su'aalood, afarna way garan waayeen. Marka waxa ay keeneen 6 dhibcood, iskuulka Hixina 7 su'aalood ayaa la weydiiyay, waxa ay ka jawaabeen 4 su'aalood, 3na way garan waayeen, waxa ay keenay 9 dhibcood. Hadii aan markala ku celiyo iskuulka Nagayle waxa uu haystaa 6 dhibcood, iskuulka Hixina waxa uu haystaa 9 dhibcood. Maanta waxa guuleystay iskuulka Hixi oo 9 dhibcood la yimid. Tartanka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir sanadkan waxa taabagelinaya Saytuun Group, waxaana su'aalaha tartanka soo diyaariyay Jaamacadda Salaam oo ka mid ah jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho. Maalinta birriya oo bisha barakeysan ee Ramadaan ay ku beegantahay 11 ayaa waxaa tartanka isku arkaya iskuulada kala ah Hanuuniye iyo Qaliif. Kasi wuxuu ahaa wariyaha Farxaan Maxamed Xuseen oo warbixintaasi noo soo koobayay. Maamul goboleedka Jubaland ayaa ka hadlay sarowkac ku yimi qiimaha la kala siisto cuntooyinka qutul daruuriga. Faahfaahinta warkaa waxaa magaalada Kismaayo kasoo diray Cabdinajiib Abbas Aadan. Xilli maalmihii aynu soo dhaafnay sarowkaca duxoogal laga dareemayay qiimaha qutul daruuriga ee maciishada magaalada Kismaayo ayaa waxaa arrinkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha dowlad goboleedka Jubaland Mudane Cabdinuur Cali Aadan oo warbaahinta kula hadlay gudaha Kismaayo. Wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha dowlad goboleedka Jubaland Mudane Cabdinuur Cali Aadan ayaa waxa uu sababta xilligan sarowkaca qiimaha qutul daruuriga ee maciishada Kismaayo ku sababeeyay in ay tahay kadib markii maraakiibtii ku soo xiran jiray dekedda weyn ee magaalada Kismaayo uu saameyn ku yeeshay caabuqa COVID-19, taasi oo uu sheegay in xilligan ganacsatada ay ugu digayaan in aysan qiimaha ku qaaliyeynin shacabka reer Kismaayo. Wasiirka wasaaradda ganacsiga ee dowlad goboleedka Jubaland ayaa sidoo kale waxa uu amar dul dhigay ganacsatada waaweyn ee kala soo degay dekedda magaalada Kismaayo. Waxa uu dul dhigay awaamiir culus, taasi oo ku saabsan in aysan sare u qaadin maciishada kala duwan ee kasoo degta dekedda Kismaayo oo xilligan hoos u dhac aad u weyn laga dareemayo. Runtii waxaan rabnaa inaan si fiican bulshada u sheegno ama qallaalicna inay jirto xoogaa koronihii culeysyadii jiray iyo maxay ahayd iyo kala goor cudaaca badeeca dhacday ayaa ayaama dhowad xoogaa dadka ay hadleen waxay maqlay inay ilaah maciishada xoogaa ku darsantay waxba ku darsamay inay leeyahay. Arrintaas runtii waxaa amar Ilaahay yimid ay ahayd cudurkan xanuunkan Ilaahay dadka dhaafiye koronahan markuu yimid aan maraakiibta kala go'ay waxa ku dhacdeen tiina ilaah baa mahad leh. Hadda waa laga gudbay oo waa yimid raashinkii iyo maxay ahayd maraakiibtii waa timid caladana waxa hadda problem culays oo ma jira. Ilaah baa mahad leh. Waxaan rabnaa inaan u sheegno dadka reer Jubaland ama dadka Soomaaliyeed gaar ahaan reer Jubaland maalmada waxyaabihi aad dareemayseen oo aan ma maqlay oo leedahay waxba ku darsamay hel waxba ku darsamay lalahaa waxay ahayd kala doca dhacay mooyaane wax kale oo odays oo kala jira ma jirin. Wax maxay ahayd lagu talagalayna ma ahayn wax maqaadiir rabdi keenay waayo. Haddana macaashadii waa wada timid wax kastana sidoodii kusoo noqday weliba qaar hoos ugu dhacay badanaa jira oo hadda hoos usii socdo. Waxaana waa la socotaan soomaalida iska dabeecadeeda waayo markay badeecadama yaraato ganacsatana weligood ahaan jirta badeecada markay yaraato inta yaro taalo qofna sidiisu ku dhamaya qofna wax yaro kula daraa marka intaas waxay ahayd way dadaalayeen qolada rugta ganacsiga maxay TCCI oo runtii aan aad soo shaqeyno oo isaga war qabno xamaraan jooga aniga markii waxaa la sheegay waan wada hadalnay si fiican aan soo fahmay waxay ahayd iyaga naftirkooda waxay dhex socdeen maadaama iyaga hooseeyaan ama iyaga xigsadaan ee ganacsatadii.
hadalka wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha dawlad goboleedka Jubaland mudane Cabdinuur Cali Aadan ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli maalmihii dambe dadweynaha reer Kismaayo ay cabasho aad u xoogan ay ka muujinayeen sara u kaca ku yimid qiimaha maciishada qootul dururiga. Abdul Majid Abbas Aadan Fantastic KNN Kismaayo. Halka warkaasi aad kala socotaan dhageystayaal waa raadiyo kulmiye. Iminkanaha akhbaraadka caalamka, in ka badan 300 oo kiis oo xanuunka safmareenka ee COVID-19 ayaa saacadihii ugu dambeeyay laga diiwaan geliyay waddanka Hindiya. Dalka Hindiya 24 saacadii ugu dambeeyay waxaa la diiwaan geliyay in ka badan 300 oo kun oo ah marxaladaha cusub ee xanuunka safmareenka ee coronavirus. Waa tiradii ugu badneed ee maalin qura laga diiwaan geliyo dunida oo idil tan iyo markii uu dilaacay cudurka safmareenka ee corona. Sidoo kale tirada dhimashada ayaa korodhay iyadoona saacadihii ugu dambeeyay la diiwaan geliyay in ka badan 20,000 oo ruux oo dhimasha. Kiisaska corona ee dalka Hindiya ayaa haatan gaaray 16 million oo kiis, waxaana caalamka oo idil keliya ugu badan ka badan waddanka Mareykanka. Warka dhuhur waad kala socoteen dhageystayaal raadiyo kulmiye maanta.